وحماشاس كبعيا هي وكحونا رالي كمين إن ما أنت دتك ربيتان كيسة أرى اللغو حاليان سوبت قلما أرنت الله سعانو يصور يسناك هاد دكور دور مران كهدلي مواقف تدولو دا فدرالكا إيا أركتي دا إيدا أنيا كمدعونا جمهوري دا آنا وحوين إسكا مبدلين ساكي وحان فرين تان أسو دياري وقود بينا يا دمان دتك سومالي الملكس وإجوغان وحان وباقا يا dalka iyo dadkaba sidii loo nabadeyn lahaa nabad laga shaqeynaa waxaan rabaa si gaar ah inaan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay shaqaaqadii dhawaan ka dhacday magaalada Laascaano dhibaatooyinka magaalada Laascaano ka dhacday waa fogtahay waa dhibaato culus in horo badan waan ka dignay waana ka hadalnay haddana inaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo marka hore dadkii meesha ku dhintay qoyskii dadkii kale odayaasha ahaa dhamaan waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo inta ku dhaawacantayne maxuu Allah caafiyo nasiib darro weyn waaye maanta in Soomaali meel ka mid ahay wili qoray la soo qaato arinta Laascaano iyo soor iyo sanaag hadda ka hor dhowr maran ka hadlay mowqifta dawladda federaalka iyo aragtideeda aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda aanna wax weyn iska bedelin oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah wiil iyo abti ah waa dad maxaan ku yiraahdaa inaan soddogiis iyo inaan seedigiis ah dad isdhalay isdhexdegay isla dhashay waa waxa isku haystaan marka jir naceeb iyo dad naceeb maahan waa siyaasad horena waxaan u yiri ama u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah mushkiladaas soo isna ka taagan halkeeda xal siyaasadeed waaye in si siyaasad ah loo xaliyo siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinayo ayaana halka maxuu ay soo isna ay ku dhex jiraan sidaas daraadeed وحماشاس كبعيا هي وكحونا رالي كمين إن ما أنت دتك ربيتان كيسة أرى اللغو حاليا نصوب تقل معه ربيتان كدتك هلا احترامه قريها هلا بيقو حبدا هلا جوجيو هلا وضع هدلو ميسك وضع هدل كهلا سوقي ماذا هلا وضع هدلو دولة فدرال كأس سوماليا بدعونا الجمهورية دادان أي ديار وحانو أي مال كستا أو نبداس اللغة هدلايو يعد كستا أو نبداس إني كادش جعلبا إن أنا قرب تاغنهاي usafro tuulo tuulada ugu fog aday tahay inaan tagaan diyaar u ahay laakiin walaalayaal xalku marna kuma imaanayo qori inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacan salaano oo aan nabadaan aan ka dhalinay aan dhaahno xabadka isku saarno waa laga rooyaa balaayada Putin bakayla ayay leedahay hal la joojiyo intaanay faraha ka bixin berri inaan xabadka is saarno inaan u hubo in la heshiinayo yaanan meydadkeena iyo xabaalaha dushooda yaan ku heshiinin dadku intay nool yihiin aan heshiino hal la joojiyo maamulka cidda sheeganaysa cidda odayaasha dhaqanka ah culimaa u diinka mas-uuliyiinta siyaasiyiinta qof walba doorkeeda nabadeed ha qaadato colaadda Laascaano siima socon karto lamana aqbali karo hal la joojiyo miiska wadahadalka la isugu yimaado dowladda federaalka waxay diyaar u tahay inay fududeyso ka qayb gasho kaalmeyso haddii toos dadka hadda ay colaad u dhaxmartay u wada fariistaan arrinta waxa ka socda Laascaano waa aragti siyaasadeedna qoray kuma xalisanto qor xalkeeda qoray kuma yimaada kan raba iyo kan diidanbo xalkeeda qoray kuma keeni karaan hal isu yimaada hal wada fariisto mar walba horan uga shaban mushkiladda ka jirta sool iyo sanaag waxay ku dhex jirtaa xayndaabka jirinta aan jirinayna arrinta midnimada arrinta midnimadana annagu go'aanay naga tahay xoog inaan ku raadinno ma doonayno nabadaan rabnaa inaan ku raadinno dadka rabitaankiisana ha la dhowran leenahay meeshaasi colaadaasi colaad dadka qabata maaha dadka soomaaliyeed ma qabato dadka deegaanka guud ahaanna ma qabato ha la joojiyaan ku baaqaynaa mar kale culamaa u diinka iyo odayaasha dhaqankale ayagaa deegaanadaas oo dhanba nabadeeda weligood ka talin jiray nabadda ha ka taliyaan inta qoryaha dadka haysta amarka kule ama kule maxaan ku raadahay raadka kulane ha la hadlaano ha joojiyaano wiilasha qoryaha laga qaado ha la damiyo colaadda intaas soomaaliya guud ahaan meel kasta walaalayaal waxaan leenahay colaadda ka jirta ha la joojiyo xumaanta ha la joojiyo nabadda ha lagu baaqo lama aqbali karo dhiig kale oo soomaaliyeed oo daata wax la aqbali kara maaha meel kasta ha joogo sabab kasta ha loo soo waxeeyo haddiina markaas aanan lagu difaacaynin diinta iyo dalka iyo dowladnimada laakiin reer hebel iyo degaan hebel iyo koox hebel sidee warkeyga u diidi kartaa iyo koox hebel warkeeda ma doonayno muxuu ahaay xalkuma noqda ha laga yimaada leenaa walaalayaal meeshaas waxaa kaloo ayada halka rabaa inaan baaq uga jeediyo odayaasha
رير بنتلان يو حجرتك يوم مسؤولين تي مامولك الدولة دمشة كجرتبة عيجان وحو باقي نع نبض ولا ليال وركو بلايدو مركا إبلابنا يسمى له خفيف أو سهلنا كبلابتا ميلا فوقي كبلابتا دل كاس يدولة داس يدعان كاس رير بنتلان نبض أي ولد هاي سنجرين نبض إن هستان لجعلنا عيجان وحو باقي نع إن أرنتا وذا هذا الوضع مي وذا ياش دقنك هقاتانو كارنتا إليهين أو أكارنتا نبادات حدنا إيقاتان وانو كبو قادين إياه انتا وذا ياش استاغي إيو استاغي أرنتا نباد الوصو حاليو أرنتا نبادها الوصو حاليو دولة فدرالكا سومالي نسيدان هروو الشاغي وحكستا أو نباداسك قيب قادنا إياه لكن ما تساعدينو ما تاغيرينو رالي كما إهن إن مشكلة دها ندحيها له إن قريعان سوق هذا نوكو حلنو كما حلي كرنو نوكو ما حل اسميان بران هشينينا إلا المالان كالآذينا مالا حبارها كركو ديانو كويشين نبدا كركو ديانو كويشين داقانا دا لن انتصار وباقيا مال كستو خلاف سياسات كجيرانا وضا هذا لان وباقيا وحان هدو سكوايسانا اسم النعبين وسياسات سياسات دانا داودي دي حل كيدا دريقة كريو كوي مادوا دريقة ديمقراطية أو إن لا وضا هدلا هل لا وضا هدلو أنو قرد كينا صوبان إرالينين دينتين إرالينين دات كينا نوترين آدي آدد أمها سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.